culimadii gacanta ku hayay tartanka qur-aanka kariimka ee qaaradda afrika ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey caasimadda nairobi oo ay hogaaminayeen qaariga weyn sheekh cabdirashiid shicari suufi iyo sheekh maxamed cabdi umal ayaa maanta waxaa kulan qadar sharaf ah loogu sameeyey tesla iskuul oo ku yaalla deegaanka bilicda sanetigoni ee duleedka nairobi. Kulankan qadar sharafta ahaa ayaa waxaa soo qaban qaabiyey doctor yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeda tesla boys iskuul. Culimmada ayaa waxay kormeer ku tageen qaybaha kala duwan ee dugsiga tesla iyagoona ugu dambeyntii ardayda ku jirta dugsigan boardingka ah la hadlay lana wadaagay dardaaran qiimo badan. Hurbada iyo meesha iyo cuslada iyo khayrka aad ku jirtaan ka faa'iideysta oo waxaad uga faa'iideysataan arrinta ugu muhiimsan oo ah kitaabka ilaahay inaad midigta ku qabsataan, gacanta midig ku qabsataan, oo qur-aanka ilaahay aad xifdisaan, oo qalbigiina uu ku duxo, oo aad jeclaataan. Yacni kitaabka ilaahay waa kitaab weyn, ilaahayna ma siiyo qof aan jeclayn. Horta inaad qalbigaa ka jeclaato in ilaahay qur-aanka ilaahay uu ku baro. Haddaad qur-aanka mutafawiq ku noqoto oo aad isaga ku horumartana, ilaahay subxaanahu wa tacaala culuumta kaloo dhan uu ku tayshiirin uu kuu sahli mutafawiq baad noqon, darajaadkaagu culuumta kaloo dhan meel sare gaaraya. Marka taa ku dadaala insha allah, iyo akhlaaqda caamka ah, iyo salaada, iyo cibaadada, iyo dikriga ilaahay, waa inaad fahantaan intiina badan sida sheekhu sheegayay. Dibadahaas wadamadaabaad ka timaadeen aan diinta ilaahay idinku saacidaynin, oo ma garanaysaa fursadaad hadda haysataan aydan ka helaynin. Marka fursadan ka faa'iidaysta insha allahu tacaala. فهذا المشروع من المشاريع التي أسستها المنظمة منظمة الإحسان، ولها أيضا مشاريع مماثلة لها مثلا ثانوية أخرى مثل هذا للبنات في مدينة نيكورو، هي أيضا داخلية، وهذه داخلية وتضم الآن تقريبا ما يقارب 100 طالب، أكثرهم من أبناء المغتربين. درج الجنة، درج الجنة عددها بعدد آيات القرآن، طبعا هو هذا كلامه أو هذا بعض كلامه الذي يذكره منذ ذلك الحين، بعدد آيات القرآن، يعني 6236 آية. تصوروا إماجن ذاتها. نعم بسم الله. And Allah subhanahu wa ta'ala chose amongst the wisdom or the wise words that he was talking, he was giving speech or he was giving advice to his son. And in this advice, we find that the best advice that someone can give and the most sincere is a father giving advice to his son. And there are several advices that he gave to his son, and Allah subhanahu wa ta'ala chose this advice and he mentions it in the Quran, and we keep on reciting it till the end of time. Sadiq Rafan, Universal TV, Nairobi.